الله هنا حريسته مرحومة علي داهر محمود أو كم قاعد يراه علي وزير أو دوان عند ما كتسن دولة فدرال كصوماليا للشيء إنه يكود لين إزجوج كسيناي مجلة مقدشو أي وحى لقوا عسي قبركوا على إسبيتال كحوجة مجلة مقدشو أزكيسة أي وحى كسر قب قلي قبها كل دوان بلشدة أهل كيسة سدوا كل أصحاب كيسة وحصدوا كل كسر قب قلي مسؤولين كتسن دولة فدرال كصوماليا أو كم دي هاي حلم ياسين فري وحصدوا كل كسر قب قلي دنجرة داهر محمود قلي aaska kadib waxa warbaahinta la hadlay ehelada marxuumka iyo sidoo kale masuuliyiintii ka soo qayb gashay waxaana ay sheegeen in marxuumka loo baahan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay u cadaalad fasho kiiskiisa waxa ay tilmaameen in dadka ku nool xaafada Sinaay inay xaq u leeyihiin in ay muujiyaan shucuurtooda isla markaana ay dibadbaxna wada sameeyaan si ay xuquuqdooda u dalbadaan balse aysan ahayn in la dilo nabadoonada marxuumka oo halkan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen إن دولة فدرالك الصومالية لوقف فيديو وعدالة فلدة كيسك الله هنا حريسته علي داهر محمود وحان ربنا وان ربعنا عن كهالله نكاس وحاد لي إذا ماذا الدولة ده مرك وحان ربنا إنه هلا عدالة أول سود الدجيو حقوق ديسا ساسان عسنا إنا وان دولة ده كعسنا إنا واجب عن كلا قاضي نميتك إنا ندوغنو وأنا أصلي سيدا سانو شيغي ناد غوبل خبران ديري أمنيات كيسا يا دمان دولد دا داريس كما دمان وحاو أردن تاي كوس تيرا سبب جرتا أو أردن تاي وحاو هاي مظاهرات كاس وحاو كبيس كرهتنا عدالة درر اللي ترسنية عدالة درر اللي ترسنية هدي اينا عدالة درر جير اللهين oo muxuu ahay cid kastaba muxuu ahay ay wax ay xaq u leedahay ay helil ahday waxa way waxba ma dhaceen waxa rabaa sababta koos gareystay in uu dhaco mudaaharaad lagu tirsanayo cadaalad darro laguna raadinayo xuquuq bini'aadamka ka maqan in la helo la rabaa muxuu ahay lana muxuu ahay laga wada hadlo meelna la isla dhigo waayo hadii aanan meel la isla dhigin oo arintaas aan la xalin وصون غلوكا وحرمنا وجددو وحاوي ان لهرو يعني محو نكاس عقوديس ان لهرو حقي محو هاي حق درا اي بيشو ترسانيس وركون عادي هالربا ايا نبكانو كي مدي مظاهرات اي مبدو اي كون موجينايين وان خبايسنين ايا لوجدلي وحرمنا مركا وحكاستها كدم بيان لكن انا نهلنو علي داهر علي داهر محمود علي إنه حقي سهره في الآن كان حقه أولي هذا يحكم بقيهين إنه بنام بحنا ماذا دكتو بنام بح سلمي أه نبض أه حقوقي إنه كتونتو أنا هو بيسنين لأن يرد ما يش جوكتي يقضياش يكل قد وحقي سمينا وحقيات بنام بحنا ماذا أي حقه ذو كتل ما معيان شيء يان إنه يحكم غنتاه دولة الصوماليين وح حق له أولي مقبل كهان نقطه أما دولة حان نقطه dadka waxa ka dhaxay resourceiga in la qaybsado si rasmi ah loo qaybsado si walaalnimo loo qaybsado si cadaalad loo qaybsado sidaas daraadeed dadka waxa ay ka kaceen muxuu ahaayto wixii dhacana muxuu ahaayto waxay haddana waxay diyaar u yihiin xuquuqdooda si nabada oo sharafa oo nabadgelya inay ku doontaan dadkan dawladda kama soo horjeedaan dawladnimadu waa taageersan yihiin dawladnimadu waa rabaan sharafkeeda laakiin haddana xuquuqdu ay leeyihiin inay doontaan xaq ay u leeyihiin barkay waajibaad waa xaqaaqad inaad doonato إن شاء الله تعالى مركو حريجين إن عدالة ديسة يحكم كيسنا الله سبحانه دونه أنا كهري دونين أنت أسكت دمنا وحي كلو ما أركتي دخنا وحاجوا أنا وداش دخن كسي وشجعين واي هلبان كي أجوجو أم باس دور كأجوجو إن أنا هذا محوم علينا خوف كلي يكو هري قبل كبرادرنا نقضي إن شاء الله تعالى مركو حريجين قربه إن يسوب حسب دونا نرجينا وعدة كم خنتهاي xilibaan yaasin faray iyo sidoo kale danjire daahir maxamuud geelle ayaa dhankooda goobta ka hadlay waxaana ay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in kiiskan ay u cadaalad fasho waxaana xilibaan yaasin faray uu si gaar ah ugu nuuxsaday inuu u taagan yahay in kiiskan uu meel soo saaray isla markaana uu raadiyo xuquuqda beeshiisa ay ka cabaneyso ee sababay in dibadbax uu ka dhaco iskooska Sinaay isla markaana ciidamada ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ay dilaan marxuumka maanta halkan lagu aasay ilaahay meedka uu naxariiso anagana sabarkeena dhex wanaajiyo maydkan ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala dhibka soo gaaray inuu dambi dhaaf uga dhigo qoyskan ilaahay cawd khayr qaba ha siiyo aamiin war badan la yiri waqtigan waa kulul yahay kelimadda xagga dawladda ku aadan waxaa jooga xildhibaankii maydka dhintay xildhibaankiisa ahaa
xildhibaan qaran ah umadana matalo ninka dhinteena matalo asaga arrinkaas ka hadli doono waana mahadsantii midna waxa waayo een dibadbaxayda dadkii soo banaanbaxay waxay u soo banaanbaxeen inaysan weli ay aan u baahanahay inaan garab istaagno oo aan muujino dareenkooda dadkaas in consent-kooda laga jawaabo iyadana waa ku howlanahay duqa magaalada guddoomiyaha gobolka uu ballan qaaday inuu ka jawaabayo arrintaas sida uu dadka noola hadlay ama uu u ballan qaaday inuu uga jawaabayana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay waana uga fadhinaa ilaahay idinkiis intaa kadib waxaan rabnaa marxuumka maanta dhintay in maanta la aaso waxay ku timiday annagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan fariid ku hayno suuragal way noqon weysay ka turjumaysan u cadaalad helay laakiin waxay ka turjumayeen inaysan dadkan aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uma u yaallo cali walaalkeen ilaahay u naxariisto uu helaa cadaalad ilaahay weydikiis annaga wax hirimayno intaa kadib waxaan rabaa dadka reer siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga wixii ku kalifay inay bannaanbaxaan ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaad la socotaan in dad oo annagoo la hadalnay guddoomiyihii gobolka duqa magaalada uuna ballan qaaday inuu xalinayo arrintaas in guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda uu arrintan ka hadlay ugana hadlay inuu haddee la ku yimaayo dadkii bannaanbaxaas inuusan sax ahayn dadkii bannaanbaxayana qaarna lasoo xiray qaarna lasoo xiraa waxaan rabaa dadkaas inaysan u qaadan guddoomiyaha gobolku guddoomiye ku-xigeenka gobolku kama turjumayn consent-ka dadka wuxuu ka turjumaya fariin uu dirayey fariinta uu dirayana waxaan leeyahay waa been waxba kama jiraan zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah